عبد الرحمن وكجهد لي بربر كقيس كورنتي المقدية الآد مهمة الموضوع عن كهد لي أنا رنتي علاقة له إن موضوع كان كهري أو ها قيس بربر كيسينو سامين كوي هلا نيو أوكي يعني بربر كقيس كنو سامين كوي هلا ني بارين تعرورته موضوع تربية دا إن رنتي قيس بربران عرور إن ما تربيين كرو إن وحيابها ما وسائشة إيو إن قابب كلوجة باهي إن عرور تلو بربريان رنتي ما جودن كرو قيس كلاردن تالن سبتو أي تهاي عرور تو إن بربرين تذو حيو باهي لبذا تير إله سبحانه وتعالى وكبيري وآه een abaha iyo hooyada een barbaarintu runtii waa muhiimadda ugu weyn qoysku leeyahay een sida muhaadaradii hore aad ka maqashayna waxa weeye een ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa uu een aadanahan u abuuray inuu tarmo oo uu dhulkan camiro waxyaabaha uu taranku ku imanayo iyo tacmiirkan uu ku imanayo waxa kamid ah caruurta way jiilashan is dhaxlayo jiil kastaana wuxuu dhaxlaya jiilkii ka horeeyay oo ah waalidkii waxa uu ka dhaxlayana waxa way waa qiyamka iyo mabaadiida iyo waxyaabaha een mujtamaac walba uu i'tiqaadsan yahay uu doonayo jiilka hore inuu u gudbiyo een jiilka dambe inuu u gudbiyo si ay u camiraan deegaanka marka ay degan yihiin een runtii muhiimadaas bay barbaarintu leedahay su'aashu marka intaanan u gelin caqabadaha aasaasiga ah ama waxyaabaha runtii een tahdiyadka ah ee qoyska muslimka ah ama qoyska Soomaaliyeed horyaala ee qurbaha joogo intaanan u gelin waxa aad u badan in aad loo hadal hayo een waalidiinta khaasatan Soomaaliyeed inay aad uga hadlaan dhowr qodob oo la xiriira caruurta la xiriirta oo intaba tilmaamayo een yaani in culays xoog leh waalidka ama qoysku ay ku hayaan een caruurtaasi iyo habdhaqankooda waxa kamid waxyaabaha aad loo hadalhayo yaani caruurtayadu aad bay u rabsho badan yihiin waa qalqaali een ma degana waa aad baa loo hadalhayaa een waana waaqi aad loo arkay weeye waxa kamida caruurteenu runtii hawsha ma jecla oo waa caajis waa kaslaaniin inay wax qabsadaanin ma jecla arrintaasi aad bay qoysasku marka aad wareysato een aad looga doodayaa dhibaatooyinka jira inay taa tahay een waxa aad looga hadlaa waxa weeye caruurtu xagga waxbarashada aad bay ugu liitaan een tarkiiskooda ama concentration ka waxbarashada ay siinayaan ha een xagga waxbarashada runtii aad bay ugu liitaan labada dhinacba mid maadi ah iyo mid diineedba runtii iyo concentration kooda caruurtana aad buu u hooseeyaa oo waxaad moodaa in ciyaartooda iyo een kala laabashada waxbarashada inay aad u badan tahay waxa aad loo hadlay loo hadalhayaa caruurtayadu aad bay u madax adag yihiin waa een ixtiraamka waalidka ama dadka waaweyn aad buu ugu yar yahay aad baa loo hadalhayaa een waxa aad loo hadalhayaa oo looga hadlaa iyadana waxa weeye xagga iltizaamka diiniga oo caruurtu aad bay runtii ugu yar tahay oo salaadii aad bay ugu dhib ku tahay oo waalidkii waxaa laga yaabaa inay aad ugu xiiqaan caruurtii inay salaadii amraan een faraa'idi kale iltizaamka akhlaaqiga ah arrimahaas oo idil runtii aad baa loo hadalhayaa qoys walbaana marka aad
booyinka loo soo diray ama han noqdo dugsi dugsi quraanka ama iskuulka han noqdo in uu san sidii loogu talagalay oo ga shaqeynin ee iltizaamkiisa diiniga inuu aad u hooseeyo intaba waxa weeye sidee ee goorma ayuu kasbaday waa runtii su'aal jira arrimahaas oo idan runtii waa arrimo u baahan in aad looga niqaasho waxyaabaha keenay ee goorta ilmaha ku dhasheen iyo sababaha ay ku yimaadeen soo gudbo inta weey xagga barbaarinta ilmaha wa mid horo waxa weeye horta cinwaanka khaldan waa kamid caqabadaha runtii barbaarineed oo qoyska muslimka ah iyo gaar ahaan qoyska Soomaaliyeed haysta muxuu yahay cinwaanka khaldan waxa weeye waa deegaanka iyo meesha aanu nimid ee aan doonayno in aanu ku barbaarinno caruur xaqiiqadii وعنوان خلدان ويهي يعني إن ديغان كا دوان عقيدة أهان دقان أهان تاريخ أهان عادة أهان إيو أن حرير كا بولشادة سيدة إيو حريران إيو قيم كا إيو أن أخلاقيات كا إيو مسؤوليات كا أي كوة ذي حريران لبادة لنعبو أن حقيقة دي وامد آد إنو غد دوان إذن أن بيئة waxa aad rabtaa in aad ku barbaariso mabaadiida iyo qiyamka aad rabto inaad ku barbaariso aad iyo aad uga duwan idan halka aad doonayso in aad qiyamka iyo mabaadiida aad rumaysanta aad ku barbaariso waa cinwaan aanan maxalkiisi ahayn horta caqabadaha ugu badan halkaasay ka dhasheen oo runtii waxyaabaha tanaaqudaadka ama iska hor imaanayo ee xagga barbaarinta la xiriira oo aan qodobada dambe ee caqabadaha kaga hadli doonaa وعنوانك خلدان ويهي تن لبات عقبات دن لبات إيو دادال يريد إنغا موقاتو إيادو عنوانك إيو خلدان يهي أو هل كأنو دونين إنان عروتو كبر بارنو أي تهي هل ديغان كدوان مبدأهان إيو قيم أهان وحيابها أنو دونين عروتان إني نغضان سببتو أي تهي عرور تأنو رمنا إنان كورينو أنو بربارنو waxaanu ka doonaynaa in ay noqdaan aruur muslima qof muslim ah oo ilaahay subhanahu wa ta'ala yaqaano in muwaadin saalixna ah mas'uuliyad ka saaran sagana faahantiisa iyo qoyskiisa iyo bulshada uu ku dhex nool yahay si sax ah u gudanayo inaanu soo saaraano doonaynaa mabaadiida iyo qiyamka aanu rabno inaanu ku barbaarino waa mid inoo taal weey ilaahay subhanahu wa ta'ala inoo dejiyo deegaanka aanu rabno inaan ku barbaarino isaguna inta in la mid ah buu leeyahay oo boqolkiiba sagaashan ama sideetan tanaaqud ku ah ama ka duwan oo aanu ka sheekayn doono haddii waqtigu inoo saamaxo insha Allah cinwaanka oo ah deegaanka aanu doonayn inaan ku barbaarino runtii khaldan iyo iyadoo ay inaga muuqato annagii dadaal yari inaanan u tabaabushaysan kuna dadaalin in juhdiga ugu badan iyo dadaalka ugu badan in aanu ku bixino sidii ilmahaasi haddaanan boqolkiiba boqol u malaynmay in la gaarsiin karay aanu sideetan na gaarsiin karin calaal aqal lixdan xataa konton inaanu soo gaarsiino ilmaha inta uu yar yahay markii uu weynaadana inta kale isaga u dhamaystirto marka caqabada labaadna waxa ay tahay wax weeye dadaal yarideenna iyadoo ay naga muuqato haddii ay ahaan lahayd mid qof ahaaneed oo waalidka isaga ama aabaha noqdo ama hooyaha noqdo oo dadaalka uu ku bixinayo dhinaca barbaarinta ilmihiisa iyo tan qoys ahaanayd oo ah qoyska waalidka aabaha iyo hooyada ay ka koobayeen dadaalka ay ku bixiyaanin barbaarinta caruurta iyo tan bulsho ahaan oo community ahaan oo maraakiista hadda annaga ay noo samaysan barnaamijyada iyo nidaamka waxbarasheed ay u sameeyaan loogu talagalay ilmaha in lagu barbaariyo intaba miday ahaan lahaydba waxa ka muuqata waxa weeye taqsiir xoog leh oo xagga gaabina ama in ayan uga muuqanbo yacni awlawiyaadka ama waxyaabaha ugu horeeya ee mudan in runtii lagu dadaalo oo liska kaashado hadii ay noqon lahayn waalidkii oo qoyska ka soo jeedo hadii ay noqon lahayeen maraakiista iyo masaajidda iyo malcamadaha hadii ay noqon lahayeenbo in liska kaashado intaba ay ka muuqato wax barnaamij tarbiyadeed
oo ama waalidkii lagu wacyigelinayo ama ilmihii loo diyaariyay sidii loo tarbiyeyn lahaa intaba in ay dadaal yari ka muuqato iyadana waa caqabad runtii jirto. Tan kale saddexaad waxa weeye taa ka dhalanaysa dadaal yaridaasi waxa weeye inaan lagu baraarugsanayn runtii daraasa la sameeyey oo hadda mawduucii iigu horreeyey waxaa laga hadlayay daraasa lagu sameeyey qoysaska Soomaaliyeed iyo burburkoodu sida uu yahay oo dad aan Soomaali ahayn aan muslim ahayn ay sameeyeen oo runtii natiijadii aad maqlaysay sheekhu uu in ku baraarugsanayn in dhinacaasi ay tahay dhinaca ahamiyadda ugu weyn leh in shakhsiyadda ilmaha la dhiso in shakhsiyadda ilmaha runtii la kobciyo kalsoonidii ilmaha in lasoo la dhiso in ilmaha istiqlaaliya inuu isagu wax qabsada la baro in ilmaha isaga mas-uuliyad la saaro si uu u noqon lahaa inuu isagu laftirkiisii mas-uul iska noqdo qoyskiisiina mas-uul uu ka noqdo hadhow dambana mujtamacii uu mas-uul ka noqdo marka ku baraarugsanaan la'aantaasi runtii waa waxyaabaha iyadana caqabadaha ee runtii jiro waxaad moodaa Soomaalidu runtii arintaasi mar hore ayay qiso tilmaamayso arrimahan aan hadda ka hadlanbana garashadiisa yaraato waa garan kartaa qisadii ahayd ninkii reerkiisii ku soo furay soo dejiyey dhulkii qaniinka lahaa ee muxuu ahaa bahallada lahaa oo galabtii uu reerku ku soo furan uu u yimi nin qoris marisa uu u yimid oo uu ku yiro halkan waxa weeye bahalla dadcun ah iyo qaniin baa jooga reerka ha ku furin niyow karar halkan ka tag oo ninku ku yiri ma waxaad iga ceshanaysaa ama aada ii diidaysaa dhulkan daaqa leho quruxda badan oo xooluhu ay maxaan ku sheeku baraarayaan miyaad rabtaa bayaad iga xasdaysaa maya talab ku siiyey uu yiri waana ka tegay habeenkii saq dhexe uu yimid ninkiio qoris soo mariyey oo dhurwaa ah markaasuu wiilkii u horreeyey kala booday odaygii waa ka daba orday waa gaari waa ka soo noqday aruurtii inta aan waagu baryan buu soo noqday haddana mid kale kala tegay odaygii xiiqsan oo kii hore ku daalay waa ka daba orday waase gaari waayey odaygii oo dee laba wiil lagala tegay oo gablan ku dhow oo soo noqdo murugaysan ayaa subaxii waxaa u yimid odaygii qoris mariska ahaa markaas ayuu ku yiri war xali maxaad ku baridayo ninkiibuu u cataabay wuxuu yiri ninyahow halkan xali caruurtii bahal caruurtii iga dhameeyeyba xali ii yimido hadalkuu yiri waa garan kartaan wuxuu yiri hadal xikmad leh qisadu qiso la sameeyey weeye laakiin waxay ka turjumaysaa waxa weeye aragta gaabnida qofka yacnii hadalka xikmadda lahaana waxay ahayd shalay tala xumayd xalayna waad ila orod gaabnayd maantana waa ila aqoon yar tahay yani shalay waa ila tala xumayd talada ma aadan qaadan